ayaa dala bal waxaan eegi doonaa guud ahaanba caalamka sida ay warbixinta markaasi aan ku eegi doono sida guud ahaan caalamka u saameeyay madaxdii ka hadashay iyo weliba sida looga digayo xanuunkaasi inuu noqdo mid guud ahaanba wadamada caalamka ku faafa warbixin arrinkaasi lixdee bal waxaa soo koobayay wariyaha iyaga Yaasir Cabdillaahi Kaxin waxaa maqalkiisa horeysay markii uu ka dilaacay waddanka wax soo saarka warshadaha ka horumaraya China iyadoo warbaahinta reer galbeed ku isticmaaleen eray bixin ah xanuunka Chinaha amaba Chinese virus si gaar ah magaalada Wuhan bartii uu ka dilaacay ee hoyga u noqotay iyada oo la baahiyay xanuunkana laga qaaday cunista fiidmeerta kaliya waxaa loo arkay xanuun ku kooban Chinaha laakiin maxaa dhacay coronavirus COVID-19 waxa uu noqday masiibo caalami ah oo safmara taasi oo caalamka oo dhan si siman uga wada qaylisay isla markaasina u saameysay si taban iyo si togan waxa uu jabiyay albaabo dhanka gurmadka ah oo madaxdnaa talyaaniga waa halka ugu daran ee waqtigani uu galaaftay waxa tarab tarab u leenaya kumanaan muwaadin oo talyaaniga kuwaasi oo lalita caabuqa halaag wadareedka caalamka ka wada ka geysanaya waqtigan ee coronavirus COVID-19 in la arko diyaarada uu ka babanayo caalamka Chinaha oo ku sugan qaaradda duqda ah waa mid lama filaan ah caalamka oo dhani ma hayo dawo rasmi ah iyadoo hay'adda caalamiga ee caafimaadka adduunku ay sheegtay in la farsameynayo dawada coronavirus ay qaadanayso muddo ku sugan 18 bilood geeska Afrika iyo geyga Soomaalida maxaa tababarshaha ay uga tala galeen waa sidee xaaladda coronavirus ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin laga hortagayo ay ka mid tahay xiritaanka xuduudaha dalka joojinta qaadka xannibaadda dhanka duulista hawada gaar ahaan diyaaradaha caalamiga ha waxaa jira in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in laba kiis laga helay gudaha Soomaaliya xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid muwaadankaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid xalay noo timid in ay yahay positive muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin والحمد لله إلهي وحن كرجينا إنو سنكو صوبحن مركة موادن كدبا دو كيمت وادت كالهايو وكرانتيل كو كجرة وحن رجينينا إنو سن عذر كو صوبحن وحال هاين دونا انتي أناليس كالو لابا يسدح لغا حقي جنا وعافمات قبا وح على مدى أكما موقضان حال دا بدنا ساس أهجر أو سن كموقان نقفك على مدى عذرك waa inaan cudurkaas ka hortagno sidaad la socotaan diyaaradii waa la celiyay inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo oo safaradii is socodkii waa la hakiyay waxaa kale oo la hakiyay goobihii shaqada oo laba sitimaan ayaa la fasaxay madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa dadweynaha Soomaaliya la wadaagay khatarta caafimaad ee coronavirus COVID-19 isagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ku boogaadiyay inay dalkooda ka samato bixiyaan coronavirus isla markaasina ka feejignaadaan siyaabaha kala duwan ay ku soo xambaari karaan caabuqani waxa uu madaxweynuhu sidoo kale la wadaagay dadweynaha Soomaaliyeed in uu badqabyo caafimaad u rajeynayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadeed waxaan rabaa markay aan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaan coronavirus oo saameeyay dalal badan iyo dad badan waxaan ognahay kumunitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey qaar ka mid ahna ay dhinteen ay ku dhinteen cudurkan qaar ka mid ahna isbitaalada u yaalaan kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sii naxariistiisa jannadiisii eheladoodiina sabar iyo iimaan ka siiyo kuwa xanuunsan oo isbitaalada ku jirana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si degdeg ah uga kiciyo waxaan ugu maqaalaa ah ra'iisul wasaarihii hore mudane Nuur Cadde inuu hadda xanuunsan yahay isbitaalna u yaalla cudurkan Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo kuwa kale oo Soomaaliyeed iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo si dhaqsi ah uga kiciyo cudurkan waxaa la xaqiijiyay inuu Soomaaliya soo gaaray saddex qofna uu ku dhacay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si degdeg uga kiciyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabka reer Jabuuti ugu baaqay inay naftooda baantaan
markaasina ay guriyahooda joogaan si looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaan la kulanay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labada qofi waa sahala weeyaan haddana, oo ayagana dawladdu ama wasaaradda caafimaadku gacanta ay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaan oo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya maalin qurahaatay inuu 23 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas wey. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa annagii nidhi socodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeenni weli aanay dareemayn ama aanay moodaynin waxani wax halisay moodayn. Waxaa jira wacyigelin dhanka fanka ah oo lagaga digtoonaanayo. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa shacabka deegaanada Soomaaliland dhankiisa la wadaagay khatarta caafimaad ee uu leeyahay coronavirus, iyadoo Soomaaliland qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa, iyo weliba sidoo kale in gudaha Soomaaliland ay soo galaan diyaarado caalami ah, sidoo kalena dadyow kala duwan oo ka soo gudbay dhanka xadka. Cudurrada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxa lagu kala qaadaa taabashada iyo labada qof markay istaabtaan, ama uu meel taabto qofku oo meeshii uu taabtay aad ka daba taabato, taana wuu ku faafaa oo waa dhaqan uu la leeyahay cudurradii kale. Cudurrada qaar waxay ku faafaan biyaha oo ay soo raacaan, ama cuntada oo ay soo raacaan oo dabeetana cudur ka dilaaco, tiina wuu la wadaagaa. Markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna wuu leeyahay dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashii qoyska ama ehelka. Oo inaga dad muslimiin nahay, dhaqan beer u leenahay, aabo, hooyo, walaal, abti, adeer, war iskuwada xidhana. Markaa dadka isku xidhanina dee wada joogaan mar walba, waa isku dhegay, tiina wuu xalalay hala kana fogaado. Markaa noloshii buu si walba u saameeyey dhibaatada ugu weyn oo inagu adag dhaqan ahaan. Markaa dadka fariintan u farayna waxa weeye, si aadna u nabad gasho dadka inuu nabad gelino, ha la raaco sida qulana ku baxsan karin, ha la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururiyo ha la yareeyo.